او سي او كميدا دخاتير توا وين اي قبلك اوضل تخصص ديرادنا اوليه حانونا دا اندها او ما تور باهي تقول هدي حفيسكي سمقال دا بور ما اي حرون تقبلك اوضل ايا وحاو كهدي وحبنا كمجران او قتل ما ميني نجرين دوا اندها مركا لغشبا اي قفك اشوك صور دعيسو عرينتنا يا دبسو تيك دي مركي تلفشن كا ام ام تي في او قبتي دوت كسابسن دين عيدا دووين كا دوتا سو اي كغيب كشي هو يشيكتي ان المهي دا دوا اندها كغشب ay sababtay inay ishu ka soo dhacdo hasaatay Dr. Cabdiraxmaan Cilmi Obsiye ayaa ka hadlay xanuunada u sababta ah inay ishu soo dhacdo Dr.ka oo si qoto dheer uga hadlaya arintani ayaa waxa uu yiri magacaygu waxa la yiraahdaa Dr. Cabdiraxmaan Cilmi Obsiye oo ka hawlgala jaamacadda Adal Medical University isla markaana ka hawlgalaya isbitaalka Adal International Hospital ee Borama ku yaalla Adal International Hospital waxa ka hawlgala ardayda lagu tababaraa ardayda culumta cidlaha barata ayaanu aniguna macalin u ahay muddo badan baan ka shaqaynayay ilaa muddo dhowr soddon sano ayaan ka shaqaynayay cudurada indhaha waxaan arkay TV-ga MMTV oo waraysi la yeeshay Maxamed Ilig hooyo ilmaheegii ilma yar wadata ilma yaroo 10 jira ilmahaasi oo ay tiri dawa lagu shubay indhaha lagu shubay kabacdina indhihii baa kasoo dhacay taasaan rabaa inaan ka yidhaahdo waa run weeyaan hooyadu waa cabashan kartaa dhibaatadii jeen way sheegan kartaa wixii jira way sheegi kartaa laakiin waxa weeyaan dadkina aad baa loogu xumaaday dibi meesha joogay waa run ma in qofkii hooyadii la caawiyo weeyaan laakiin dhibaatada ku dhacday baan hooyada ayaan rabaa inaan sheego xanuunada ku dhaca oo keeni kara waxyaabaasi laakiin aanay keeni karin dawo lagu shubay oo insha soo ridi kartaa aanay keeni karin taasaan wax ka sheegi doonaa jaa la yidhaahdo waa jiraan xanuuno sidaas oo kale ah oo keena moogtayn cudurada indhuhu maxaaday ay ishu soo dhacdo ishu marka hore khafiif ay noqonaysaa marka khafiif noqoto buudii baa soo miyaama ama khafiif noqonaysa marka bacdu way soo baxaysaa ishu way soo dhici kartaa xanuunadaasi waxaa keena maxaaday vitamin A deficiency waxa la yidhaahdo oo qofka ilmaha waxa ku dhacaya buudii baa khafiif noqonaysa kabacdi nafaqad waxaana u soo baa nafaqad darrada waxaan u badan yihiin wadamada dariskeena Ethiopia kale iyo Sudan iyo Egypt laakiin Soomaaliya uu ku yar yahay iyo Soomaaliland aad buu ugu yar yahay xanuunadaas ayaa uu sabab noqon karta laakiin maanu arag intaan aanu soo kaar sanay shaqeynayay dawo moogtay lagu shubo moogtay ilmaha soo rida isha soo ridaysa waxaa ma jirto looguma la tagay galin dawooyinkan soo baray weeyaan oo la soo hubiyey weeyaan dhakhaatiirtuna uguma talagalaan ama warshado gaar ah uguma lahood oo ay dawada kusoo sameeyaan oo ay ugu talagalaan qofka maagtay isqabtaan ama dhibaato dadku ku abuuraan looguma talagalin dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir ah weeyaan markoo horeba markay isla soo qalanjabiyo waa la dhaariyaa waa lagu dhaarinayaa in dalka iyo dadkaba si daacad ah ugu shaqeynayaan mana jirtaan filaya Soomaaliland meel dawo dhakhaatiirtu ku sameystaan oo gaar loogu sameeyaa oo dad gaar ah ugu talagalaan ma jirto saas awgeed dadweynaha daawaday TV-ga waxaan ogeysiinayaa in arrimahaasi aad looga fiirsado wariyaashu xataa kamay qabiilin dhakhaatiir indhaha umay yidhin oo arrintaa ka jawaaba inkastoo uu agaasimihii maxaayadee wasaaradda caafimaadku joogay laakiin haddana aqoon badan durugsan uma lahayn waxaa markaas arrimahaas oo kale waxaa looga baahan yahay in dhakhaatiirta cudurada indhuhu ka qayb galaan doodaas oo kale loo yeedho ka jawaabi karaan geesta kale sugaadalkiisa sii wata Dr. Cabdiraxmaan Cilmi Obsiye ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha lagu daweyn karo xanuunadaasi waxaana uu yidhi marka xanuunadaas oo kale waxaa lagu daweyn karaa vitamin A deficiency baa la yidhaahdaa waxaa lagu daweyn karaa dawooyinka maxayada vitaminka waxaa kaloo ku jira maxayada waxyaabaan beerano kaarootkii baa ku jira caanihii baa ku jira beerkii baa ku jira ukunta kalluunka waxaasoo dhanba waxaa ku jiraan vitamin A-ga ilmahaasoo kale ku dhacay marka waxaad arkaysay in maxayada ishu ay caddaan noqotay ishu tan mid maa muuqatay mid goof ay ahaydba mid caddaan bay ahayd
وصوبها كان يبي كميتة فيتامين ديفيشنسي تن عضاك مركي نقطة خفيفة نقول ساك بعد شيء وصور ده عيسى تقلنا أول ريدي تقلنا إيش صبر كملا فاركستان بعد فاركستان موقتي إيش تقلنا إن الجوفت هاي كم غنت هاي تاسنا وحوي إن مركي خفيف نقطة ويصور له هاي وحوي ما سو صوبة دوين كاسنا وهم موقتي إن هو ينكو عروتو دسيان كاروتكي بيركي عانيه كلونكا هباين لسيه موقتي انت اصلا مهم دوين دوين المها مركيري هنا انت على السيوي